shirkadda casriga ah ee qodista ceelasha biyaha ee qorsha Water Wells Drilling Company oo kaashanaysa hay'adda UNICEF iyo wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland ayaa ceel rig biyooda ka bilowday duleedka waqooyi ee magaalada Ceergaab oo kaasi oo qayb ka noqon doona dadaalada loogu jiro kordhinta ceelasha biyaha si bulshadu u hesho biyo ku filan. Waxaana goobta ceelkaasi laga qodayay goobjoog ka ahaa barasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag Maayirka degmada Ceergaab oo isuduwaa wasaaradda biyaha gobolka iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee degmada Ceergaab oo ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaa wasaaradda biyaha Nuxiyadiin Siciid Ducaale iyo maareeyaha wakaaladda biyaha degmada Ceergaab oo Aadan Jaamac. Ilaahay baa mahad iska leh inuu ku kulansiiyey goobtan oo aan maanta ka qodayno ceel cusub oo loogu talagalay degmada Ceergaab oo ka mid noqon doona ceelashii hore wakaaladda degmada. Ceelkan oo ay isla kaashadeen wasaaradda horumarinta biyaha iyo hay-adda UNICEF oo horena ceel horena ku qoday, ceelkan wuxuu ka mid noqon doonaa insha allahu tacaala aan ku guuleysan doonaa mashaariicdii gobolka loogu talagalay oo maanta aanu bilownay. Horena ceelal kale ayaa gobolka uga socday, insha allah waxaan rajeynaynaa ceelkan inaan lagu najaxo inuu noqdo ceel anfaca degmada iyo dhammaan inta ku nool deegaankan. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba mas-uuliyiinta wasaaradda ugu horreeya wasiirka iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxda UNICEF. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta maadaama ceelkii mataqaana la bilaabayo. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa wasaaradda biyaha iyo hay-adda UNICEF oo ceelkan maalgelisay. Sidaa darteed aad baan ugu faraxsanahay biyo la-aantii magaalada naga haysatay oo ceelkan u qayb lixaad ka qaadanaya waxtarkiisa. Waana soo dhoweynayaa maayirka degmada Ceergaab oo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaab ku-xigeenka ahna ku simaa barasaabka Maxamed Khaliif Nuur ayaa ka hadlay muhiimadda uu ceelkani leeyahay iyagoo sheegay inuu muddo kooban ku dhammaan doono. Ceelkan muddo badan baan daba soconay, runtii nasiibkii maanta uu noqday inuu najaxo. Waxaan rajeynaynaa insha allahu maalinta dambena guusha ah uu biyaha soo tuurana inuu isugu iman doono barasaabka gobolka iyo dhammaanteenba. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu biyo fiican inaga siiyo. Guul weyn bay inoo tahay maanta ceelkan oo hadda qodaalkiisii bilaabmay. Waxaan u mahad celinaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala, mahadda kalena waxaa iskale wasaaradda biyaha, hay-adda UNICEF oo maalgelinaysa. Waxaan leenahay cid kastoo ka soo shaqaysay iyo cid kastoo ku dadaashay, Ilaahay ay idinka abaalmariyo. Waad ogtihiin ceelasha, ceelkan aad bay ugu baahiq badnaa ugu qabnay reer Ceergaabo. Ceelka maanta aynu nasiib ku yeelanay Ilaahay fadligiisa in maanta naloo qodo. Waxaan leenahay waa ku mahadnaqaynaa annaguna cid kastoo ka soo qayb qaadatayna. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Ceergaabo waxay ku jirtaa magaalooyinka ugu biyaha macaan, waa nasiib iyo wax Ilaahay lagu mahadnaqaa. Waxaan leenahay reer Ceergaabona jirkaanka aynu ka ilbaxno dee magaalada aynu biyaha gashanno. Shirkadda qodista ceelasha ee qorsha Water Wells Drilling Company ayaa la filayaa inay muddo kooban ku dhammaystirto ceelkan ay bilowday maanta, maadaama shirkaddu muddo dheer ceelasha noocan oo kale ah ay ka soo qodaysay gobollada Somaliland intooda badan. Intaasi kadibna waxay mas-uuliyiintani kormeer ku tageen taangiga kaydka biyaha magaalada Ceergaab oo dayactir lagu wado, kaasi oo ay sheegeen inuu dhammaanayo toddobaadada soo socda. Waxaan joognaa taangigii weynaa ee magaalada kaydka biyaha u ahaa. Horey waxaa mashruucan noola fuliyey hay-adda UNICEF, kadib waxaa dhacday in magaalada biyo la'aan ku dhacdo, taangigii uu jabay oo qarax dambe keenay. Mar labaad waxay UNICEF dayactir ku sameynaysaa taangigii oo shaqadiisa iminka ay socoto. Mashruucan waa isla socdaa ceelkan la qodayo maanta oo aan bilownay wasaaradda biyaha iyo UNICEF, iyo inaanu dhammaystirno insha allahu tacaala baahida magaalada Ceergaab biyaheedii. Insha allah waxaanu ku xigi doonaa biyo ballaarintii magaalada. Taangigan waa taangiga kaydkaasa lagu sheegay. Markii hore khayar baa magaalada waraabin jiray ee birta ah, isagiina wuu xumaaday kanaan uu soo guuray. Markuu biyahay sii daayday culmiga sii daayay in badan baan markaa qaylinay. Runtii nasiib wanaag gofti dhan baan loo yimi oo UNICEF meesha maraya. Arrinta waanu kala hadalay, way naga aqbaleen, waanu iska kaashanay si fiican bay arrintu socotaa. Waa gebogebo, waxaan rajeynaynaa dhowrka cashay soo socda wiig wax ka badan ma qaadanayo. Intaana magaalada waxaan rajeynaynaa inoo samirto ceelka inoogu soo kordhinaya, khayr buu nagu soo kordhinayaa.
sida lay sheegay taangigan wuxuu qaadaa 2500 oo foosto in hadda ribeed baa lagu siinayaa dhaawac yar baa soo gaaray gacanta lagu haya shaqaale oo gacanta ku hayaan u nimi waayo baahida bulshada inaan mar walba ilaalino halka ay marayso hadii taangi xumaado waa naga ordayna madax gobol iyo madax degmo in dadku ay mar walba biyo helaan baan u taaganahay caafimaad helaan waxbarasho helaan waa dadaalka aanu wadno waa mas-uuliyaddii aanu haynay biyahaasi waxay imanayaan halka taangi markay yimaadaanna biyogelintii magaalada ayaa la ballaadhinaya cabdiraxmaan iil sarsaab tv cergaabo